su'aasha hadii aan galo waxa weeyaan khaliif khilaafka la isku hayo hadda professor ku sharaxay waxa weeyay labadii qorsho la isma waafajin oo waa meel talabaad waxa weeyaan sida ay ogtihiin labadii sano u dambeeyay dawladan federaalka markay timi awl waxay ahayd saddex zoomba wax loo siin jiray dadka hay-adahan waxbaxshaa saddex zoomba soomaaliya u aqoonsanayeen somaliland budland iyo south central qolana qolo wax looguma dari jirin toos baa loo siin jiray qolana waxooda waxba marka muran ah oo ka dhex jiray ma jirin dhibtu waxay timi marka la yidhi dowlad federaal ah oo rasmi ah baa timi waxaa laayay wixii mucaawamo ahaa ee la bixinayeena iyadaa la soo marinaya khilaafku horta markaasuu bilaabmay wuxuuna ku bilaabmay dowladdii dhexe laba arrimood oo laba khalad oo ay gashay oo ilaa hadda ay ku jirto waa marka u horreysa ee bacdamaha iyada lacagtii la keenay oo la yidhi qaybi dowlad goboleedna hadda ay marayaan shan ama lix waxa weeyaan intay u yeertay dowlad goboladii may oranin waxaana yaalle maxaa inoo qorsho ah maxaa la siiyaa state kasta maxay mid waliba u daran qorshihii in la wada dhigo marka uu noqdo qorsho national ah oo lacagtii lagu sareeyo dowladda federaalka ilaa hadda lagama hayo waxaana muuqata inay ka warwareegeyso iyadoo isticmaalaysa xeelada badan xeeladaha waxaa ka mid ah tii hadda uu sheegay wasiirka oo ah beri shirac ayaa lagugu yeeraya qorshe la sameeyey oo lasoo diyaariyey oo ilaa donorski fadhiyaan baa lagugu yeeranaya kasoo qaybgal hadalka xataa halka aad ka tiraahdaa waxa weeye wax soo dhammaaday ayuuba la keenaya waa tab ka mid ah waxaa kaloo ka mid a tabaha ay isticmaalaan wixii intay qoraan inay general u qoraan oo halkii ay ahayd in la yaa stateka puntland waa inta stateka jubbaland waa inta wixii la jajabiyo wixii oo dhan iyagii intay isku duubaan ba waxay odhanaya dowladda dhexe ayaa maamulaysa taasina marka waxay keenaysaa lacagtii markay iyagu gacanta ku hayaa haddii ay ahaayeen niman haddii bedelkeed akhyaaro caadilaho dadkii wuxuu qaybinaya daqaylaha ma timaadeen siday doonaan bay u isticmaalayaan maamulada ay diidan yihiin ama aanay jeclayn waa qadinaya kuwa kalena waa siinaya waxyaalaha marka haddii bedelkeed layahay puntland khilaafka ka dhexeeya waxyaalahaasaa ka mid a waxaa jirta hadda haddaan soo qaato tusaaladii weydiisa waxaa jira muxuu ahaa african development bank donorsku inay lacag soo mariyeen lacagtaas oo soomaaliya oo dhan loogu talagalay dowladda dhexeena la yidhi ha qaybiso lacagtaas waa lacag aada fara badan waa bilyano meel laysugu yimi ay ka ogolaatay in dowladda statesku ay la qaybiyaan ma jirto waxaan halka hadda hayaa oo tusaale idiin siin karayaa qayb ka mid a lacagtaas waxaa loo qaybiyey lix sector horumarinta soomaaliya hadda lix sector baa laga dhigay infrastructureka o dhan laysu geeyey meel baa laga dhigay oo dekedihii iyo wadooyinkii iyo ereboradii waxaas social maxaan kuray serviceska caafimaadkii tacliinti mid baa laga dhigay governanceki mid baa laga dhigay yacni lix sector baa loo qaybiyey lacagtaa lixdaa sector in loo qaybiyo baa qorshaysan waxaan anigu hadda hayaa xoogaalu ahay infrastructure sectorka sectorka infrastructureka ah kaabayaasha dagaala ah qorshaha shanta sane ee soo socda laba kun sagaal iyo toban laba kun saddex iyo labaatan shantaa sano qorshaha african development bank lacagta uu soomaaliya siiyey ee dowladda dhexe loo dhiibay baan doonayaa inaad idinka siiyo sida ay u qaybisa loo dhiibay mise loo dhiibi doono tafaasiil waa loo dhiibay waa la abnuugeliyay shirkeeda loo dhiibay mise loo dhiibi doono hadda qorshaheedii la finalize gareeyey way waxaan rabaa fursad baan kuusiinayaa taa dhameeyo lacagta qiimaheedu totalkeedu waxa weeyaan hal bilyan boqol soddon iyo toddoba milyan iyo toddoba boqolo baa loogu talagalay infrastructureka soomaaliya oo dhan okay dowladgacanta loo gelinayaa way qaybisay siday u qaybisaa marka doonaya inaan waxdika tuso oo keentay in khilaafkan uu u yahay saldhig noqdo oo la kala fogaado oo xiriirka xataa uu gaaro heerka xataa la socotaa lacagta halka bilyan iyo boqol iyo soddon iyo toddobada milyan iyo toddoba boqol oo kun ah labay u qaybiyaan dowladdii dhexe iyadoon ciidna ka talagelin lix boqol sagaashan iyo saddex milyan waxay u qoondeeyeen wadooyin sectorska kale afar boqol afartan iyo afar point seven milyan ayay bay u qoondeeyeen qorshaha ay soo saareen
600 iyo 900 iyo 300 milyan ee wadooyinka sidoo qaybiyeen baan wixii ka tusaya 600 iyo 900 iyo 23 iyo 3 kamida waxa jira waa capacity building waa kormeer waa anaga ah no problem 600 iyo 700 milyan oo wadooyinka ba soo xaray way qaybiyeen iyagoo cid kale tashan waxay u qaybiyeen sida soo socota budlaan 670 ka 2 milyan ba kasiye 670 milyan oo wadooyinka 2 milyan ba san budlaan laga siiyay 2 milyan sida uu qaybiyay adiga xareeya wadada Muqdisho afgooye baydhaba balad xaawo 229 milyan baan loo qoondeeyay wadada Muqdisho balcad jawhar balad weyn gaal kacayo 103 milyan baa loo qorsheeyay wadada Muqdisho marka Kismaayo Liboy 202 milyan baa loo qorsheeyay wadada Berbera Addis Ababa corridor waxaa loo qoondeeyay 56 milyan mar labaad waxa lagu soo noqday haddana rehabilitation ka wadada Hargeysa Kalabayd 4 milyan baa loo qoondeeyay 0.5 waxa soo noqday 700 milyan wadada Gaalkacay wadada Ribeer ama dib u habaynta wadada Hobyo Gaalkacay dagaari badirada Ethiopia 8 milyan waa galbad wadada Gaalkacayo Galdogo waxaa loo qoondeeyay 2 milyan 2 milyan 670 ka waxa budlaan loo qoondeeyay 2 milyan way waxaan rabaa marka way wali aan bas in la googosto marka barsalt loo eego waxa weeyaan 670 ka marka 1000 meero loo qaybiyo saddex meerood ba laga siiyo billaah dekedaha lacag baa loo qoondeeyada waxaa la soo qoray lacagta loo qoondeeyay dekedu waxa weeyaan 36 milyan oo ballaarin ah iyo maxaan ku leeyahay dib u habayn Kismaayo upgrading Kismaayo Muqdisho port upgrading Muqdisho port labadaas lagu soo koobay boosaaso waa laga tagay wali waayay waxaan rabaa inaan googoosano oo waxyaabo badan ay hagaagaan waxaan rabnaa barnaamijkan 7 maalmood buu socon doonaa siyaabo fara badan baa looga dhanki doonaa laakiin maanta waxaan rabnaa inaan tayadii nusba ma shee nusbi kale waxay ahayd warbixintaydu dhinaca infrastructure-ka baan ka hadlayay waxaan leeyahay 1 bilyan iyo 137 iyo 7.7 baa loo qoondeeyay ay qoondeysay dawladda dhexe waxaan example ka soo qaaday 670-kii ahaa wadooyin kuwii kale ayay dhignaa maxay ku leedahay mudda haddii 670-kii wadooyinka laba laga siiyey kuwii kale maxaa laga siiyey waxaan rabnaa halkan inaan ka cadayno inaan ka cadayno 404 iyo 4.7 ayaa iyo ah qaybta kale aan wadooyinka ahayn 404.7 milyan 404 taas budlaan waxba kuma leh meel lagaga soo qaaday ma jirto taas aba mar labada milyan loo soo qaaday lama qaadin yani 404.7 milyan oo taabanaya qaybta national housing-ka qaybta maxaa ku yiraahday ah environment-ka qaybta ah energy iyo water-ka Cabdiqaadir halkaas inaa iftiimisid baa la rabaa 404 milyan maxay la xiriirtaa wasiirada waxay codsadeen waxaan sheegay in infrastructure-ku loo qoondeeyay 1 bilyan yaani wuxuu ka kooban yahay qaybtan ama sektorka kaabayaasha dhaqaaluhu wuxuu ka kooban yahay wadooyinka airport-rada aviation-ka dekedaha energy-ga biyaha yaani waa 8 qaybood
sideed asa waxa la isugu geeyay in la yiraahdo yani xoojinta kaabayaasha dhaqaalaha lacagta inta leeg ba marka u qorsheysan lacagtii waxaan idin sheegay wadooyinka inta badan yada la siiyay 470 intaanu ka helay 2 milyan oo qotoban isha ku kala waxaan ka helay ku kala hal senti hal dollar kuma qorra kulli waa yaba la generalize gareeyay dawladda dhexe ayay gacanta ugu jirtaa sidii hadda wasiiradu sheegay dawladda dhexe qaabkay u dhaqmaysay iyo in laga 400 kun laga soo saari waayay hadda wasiiradu ino sheegay halkaan 440 milyan wax ma ka soo saari kartaa hadaan wax ku magacaawnaa yani mushkiladda waxa keenay iyaguna ay ka carareen dacwadaro ay ka taaganta khilaafkan uu ka joogay wax weeyaan waxa marka la qorsheeyay hal wada joog sidii maxamed xasan mar hadda uu sheegay gudigii la qabtay inuu fadhiyo la wada qorsheeyo marka waxa lagu formal u heshiiyay laakiin way ka wareegeen kaligood baa soo sameeyay afar cisho ka hor shirki lagu ogolaanayay afar maalmood waxay ka hartay soo gudbiyay afar maalmood waxaad ka gaarsiin waxaad kaman marka yani waxaan u hadda rabaa inaan sheego in qaybihii kale oo dhan 440 kaar aan ku qatarnahay oo inaan wax ka soo gudbiyay waa mahadsan tahay